ورسن ريستورانت ان كونفرنس waagi bariyaba waxba soo baxay maanta miyadan ka warhayn meel wanaagsan oo walbahaar ku kaaga harayo aan wareer lahayn warkaas aan ku siiye waa warsan restaurant wedding and conference gabankii jacayl galay gayaankii saraadsaday iyo garaad waya soo jiray gacla sidiisa la goobayo goobna sino wacan waa warsane kaalay kaalayo mar soo arag warsan restaurant wedding and conference waa goob jawgeedu degan yahay waxaana ku yaala hool weyn quruxdiisu markay indhahaagu qabtaan ay ku qancayaan calaashan qaabka loo hagaajiyay waxaana ku qabsan kartaa xafladaha kala duwan sida aroosyada shirarka siminaarada iyo xafladaha meherka waana mid u qalma qabow iyo qurux la isku darsaday kala warsan restaurant wedding and conference waxay leedahay qayb maqaaxi ah oo aad ka heliso nooc kasta cunto macaan oo dhadhan leh anaga reebin cabitaan ayuu nooc ayaad ka helisaa waxaana ku adeegaya shaqaalaha u karah oo degdeg waxa dalbataba kugu keenaya restaurant wedding and conference waxay ku taala magaalada Garissa waxay saaranta jidka ka soo horjeeda hotelka Nomad garabka waxay ku haysaa xafiiska CDF ta Garissa township ka soo horjeedka kaniisada waxay faafayeen intaas dheer shaashada nambarada ku qoran kala xariir شفا شفا انتي ربي
وحشي ريس وكيف بدن.